arta maalintii la yidhi nin barkii baa tihiin ee waxaana lagu magacaabay baa cadaalad xumadu bilaabatay. waxaa maanta magaalada Gaalkacyo isugu yimid qaar ka mid ah waxgaradka siyaasiyiintii qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo iska leh kursiga tirsigiisu yahay hoobe eber 18, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay galmudug. waxgaradka kursigan oo isugu yimid magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in cadaalad darro weyn ka tabanayaan hanaanka loo maray doorashada matalaadda xildhibaanimo ee kursiga hoob eber 18. waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug أحمد عبدي كاري قرقر يوريز وزارة حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي قدقة دوروشوينيكا مشارحين تا علماء الدينك الصوماليات أيغا أوشاق إن لو باهاية هاي إن لو قرب استاقو عدالة دا أي سو استاقين أترتم إيسا أقالت إلهي نصيب غالبو إن لو قادو بجنة لغول حسابت ما أي أجيدو دمتاي اللي سويمي إن بدانا وكتغارو هادا داتسكح إستاو سرشق إسراي لكن had u maleeyay intaan kale inay isugu timid u maleeyay marba dadan qofba aadan wax u dhiibina bari kula xisaabtami kartaa qofba aad u dhiibtay aad kula xisaabtami kartaa waxaan rabnaa cid aan kula xisaabtano oo ilaahay calaf uga dhigo cid calaf uga dhigo inaan kula xisaabtano kula ogaano ayaan rabnaa cadaaladdu la korbay jirtaa wani in la isugu keeno dhulka kor haday saarantay cirka jirto dhulka in la keeno Soomaaliya u baahan tamanta ee waxaan u baahanahay kursigaas uu naga dulmanaa uu dulmanaa intii dawladdu lagu tilmaantay ee aqligu lagu tilmaamay ee ay nagu tilmaantay ee intii wax garad uu dulmanaa korbu jiray ee maanta waxaan u aragnaa intaanu markay u joogto iyo inta kaleeto oo geesaha ka dhageysanaysa in uu dulunkii ka soo dhacay hawada lagu haysto waxay ku xiran tahay cadaaladda yada iyo wanaagga yaga iyo soo dhaweynta yada iyo sheegashadoodu waxay ku xiran tahay waxaanu ka aragno maamulka galmudug hor dhici mayno beenna qaadan mayno dambe been dambe qaadan mayno kursiga intaa odayaasha uu yidhi in muuqata oo saxaaburiga howlkaa soo fadhiisatay oo meeliyaha laga duubay qabiil walba oo madhibaanay ka kooban yihiin kursiga ayagaada waa inay cadaalad helaan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in qiimo dhimis ballaaran ay ku samaysay xirmooyinka kala duwan ee adeega Anfac Plus, kaasood ka wada heli karto internet data oo ay la socoto daqiiqada ku hadal ah iyo sidoo kale fariin qoraaleed. Haddaba xirmooyinka aan qiimo dhimista ku sameyna waxaa ka mid ah xirmada 25 senti oo aan ka dhignay 400 MB oo la socoto 10 daqiiqo, halka $1 aad ku heli karto markaad ku shubato 850 MB oo ay kula socoto 30 daqiiqo, waxaadna isticmaali kartaa muddo 7 ah. Hal dollar markaad iibsato waxaad helaysaa 2 GB oo data ah, 100 daqiiqo iyo sidoo kale 50 fariin qoraaleed, halka $2 aad ku heli karto 5 GB oo ay kula socoto 200 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, halka $5 aad ku heli karto 12 GB 500 daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed. Sidoo kale xirmada $10 ayaa ah 28 GB oo ay kula socoto 1000 daqiiqo iyo sidoo kale 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed. $20 ayaa sidoo kale ku isticmaali kartaa 60 GB oo ay kula socoto 2000 daqiiqo 5 daqiiqo oo dibadda ah iyo 500 fariin qoraaleed, halka $10 marka aad dhiibsato aad heli karto 104 GB oo ay kula socoto 5000 daqiiqo 10 daqiiqo oo dibadda ah iyo 1500 fariin qoraaleed. Haddaba si aad uga faa'iidaysato xirmooyinka kala duwan ee adeega Anfac Plus, uga shubo EPC Plus-kaaga adigoo garaacaya 7246 nambarkaaga aad gelinaysa lacagta aad dooranaysa afargees, ama haddii uu kaarku ku jiro kaliya garaac 7246 afargees. Mahadsanid.